فيديوغا أنك هلا يواكن والله مالين أن ما أنت أهين بعد أريتن السويدين دونتا أو ديب أوجو عن دونتا مقال كان ديب أفرسن دونتا طب بدون بالعجية بعدين سؤال السويديان واحد السويديني سو أنا مقال ك حد درتن كقوله وذاك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهذه السلام يا دمانتين شعبك الصومالي يذو ملك السودان ذاك جوكتان ولكن عبد الله مع الحسين ورجينا يعني نقول نبضي عاف مد قبنا إن ربي جن ومركله ديب نوكل السيء ولا ليه المركه هري نبي جن عليه السلام aan ku wada salaano muqaal kana noo share gare like tan ugu badi wixii talee tusaalana qaybta commentiga nagu la soo wadaag arinta maanta aan ka hadlayna waa arin aan isleeyahay maalin aan maanta ahayn baad dib ugu gacantoonta hadalkaas maanta meel ku qoro soo dhawaada bishaaro bishaaro ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad inkam lacag ka sameyn kartid ma kugu yaraa dhaqaalaha ma ku daashay shaqaalanimada haddii ay jawaabtaadu haa tahay manager Saadi Xirsi wuxuu kuu diyaarisay in aad igoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid oo waliba diyaar ay kula tahay in ayadu ku barayso qaabka aad u shaqaysan lahayd macallin free ahna ay kugu qabatay manager Saadi Xirsi lambarkaada shaashada ayuu ku qoran yahay linkigana hoos ayaa idin soo dhignay idin kugu fududeynay si aad ula xiriirto manager Saadi Xirsi ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah maadaama aad telefoon haysatid internet free-na ay haysatid aadiyad walaal yaal sida hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen ninkan idin muuqda dabcan waa wada taqaanan waa walaalkeen jooqle shire oo runtii aad iyo aad aad u wada garanaysaan inta aan u gelin laakiin marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ehelkii iyo faamilkii ay ka baxday gabadhii walaashan ahayd hodan gaabo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto jannatul firdaws allah ku casuumo ehel iyo qaraabo iyo faamilka ay ka dhimatay ama ay ka geeriyootayna samari iman allah ka siiyo bedel khayr qabana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu bedelo gadaasheedna rabbi ma fidneeyo inta aynad aamin tiri waa rajaynayaa inta markaan ka soo gudbo walaalayaal sida aad la socotaan walaalkeen joogle muddo ayuu xanuunsanaa waa la wada socotaan sariir ayuu saarnaa muddo ayaa juuq iyo jahis la waayey waa iska ogtihiin oo dadka Soomaalidu markii qof caan ah oo bulshada Soomaaliyeed ay wada taqaan markii saaxadaha laga waayo ama saaxad siyaasadda ha noqoto ama saaxad fanka ha noqoto ama ha noqoto saaxad baraha bulshada ha noqoto meeshii qofka lagu yaqaanay markii muddo laga waayo dadka Soomaalidu badankood waliba dadka social media isticmaala markiiba waxay soo dhajiyaan hebel uu dhintay sida la socotaan walaalkeen muddo ayuu sariir yeelahaa oo dhul yeelahaa oo xanuunsanaa marar kala duwan ayaa social media iyo baraha bulshada waxaa la soo geliyay in walaalkeen uu dhintay oo geeriyooday ilaa heer la gaaray in walaaladiis gudoomiyihii qayladhaan Xuseen Shire mar ay intay marka dambe muuqaal ka soo duubeen Soomaalida la wadaageen oo yiraahdeen walaalkeen ma aanu dhiman waa uu nool yahay maantuna ugu roon yahay maalintii muuqaalka ay ka soo duubeen ay hore dib dambe war iyo wacaalkiisa lama helin ilaa muuqaalkan ugu dambeeyay laga soo duubay walaalkeen joogle ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo caafimaad tamana ha la siiyo laakiin muuqaalka runtii markii baraha bulshada la soo geliyay qof kasta oo wax garad ah oo in yar uun og dunidan in laga tagayo markiiba wuu ka naxay sababta looga naxay maxay tahay manoloshiisa laga xun yahay maya laga muxuma war walaalkeen maadaama uu xanuunsan yahay oo dhulyaal uu yahay oo muddo intaa leeg uu xanuunsanaa booqashada qofka in la soo booqda waa wax diinteenu inafartay bale ajir baa laga helayaa laakiin qofka soo booqanaya waxaa la doonayay dadka faamilka ah ee ka agdhowaa walaalkeen joogle allah caafiye in dadka soo booqanaya waxyaalo badan ay uga digaan inay uga digaan ayay ahayd qofku marka uu xanuunsan yahay waa marka uu ugu baahida badan yahay waxaan rabaa marka inta aanan hadalkayga u gelin wax yar oo ka mid ah muuqaalka laga soo duubay inay ila dhegaystaan horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadweynaha soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa maanta anigoo u haystay jooqle ama la ii sheegi jiray inuu yahay nin sariir saaran oon haba yaraatee isdhaqaajin karin maanta waxaan u imid jooqle oo ila sheekaysanaya
oo xasuusanaya ruwaadii aan wada dhignay markii aanu yaryareen xamar oo iga sheekeynaya ruwaadii ku dhalan maayo afrikaba ku dhalan maayo heesaha ka qaadayay isagoo iga sheekeynaya markaan jarmalka wada joognay isagoo aad iigu faraxsan waya way soo booqdeen waa qofkaas xanuunsan waa qofkaas sariirta saaran ma ahayn mana mudnaan in xilligan la xasuusiyo waxyaalihii uu soo samayn jiray qof nooca u xanuunsan oo sariir saaran in fankii iyo waxyaalihii dhacay iyo wuxuu samayn jiray iyo wixii halkii la rabay in la ilowsiiyo in markaa dib loo gacashiyo oo la yiraahdo wuxuu soo xasuustay wuxuu soo xasuustay qofku waa qof xanuunsan ma taagna xilli la xasuusiyo ruwaayadan wada jeli jirna iyo waxaasan wada samayn jirna iyo wax uu ku jiri jiro macnaha waxa weeyaan dee aad wada ogtihiin halka diinta islaamka ay ka taagan tahay aad wada ogtihiin in qof xanuunsan oo xilligaas sariir saaran oo xaaladiisa caafimaad aan la wada socono in xilligaa uu soo gucdo dib loo gacshiyo sax ma ah maamadu waaba roon tahay ninkan kale ayaaba iga sii daran isagana waxa uu leeyay bal dhegayso maanta aniga hiba nuura hiba qaali inaan maanta cabdishireja joole soo booqanay oo fikirkii ay soomaali isla dhex maraysay maanta beenowday oo ka sheekeynayo ruwaayadihii uu hibo berisamaadka ay wada dhigeen sida ku dhalan maayo heesahaasoo kale iyo anigana uu aad iigu xasuusto london oo mar ali markuuna arkay farxad iyo faanfaan uu sameeyey cabdi shire joole wuxuu imanayaa isagoo kabankiisii wata oo joogaadadiisii wata ayuu kusoo noqonayaa bidnillaahi kariim wuxuu soo laaban doonaa isagoo kabankiisii wixii sii wata ayuu dib ugu soo laaban doonaa fanka marka waxaan dhihi lahaa anigu ehelka war xilligan qofku markuu xanuunsan yahay waa xilliga ugu baahida badan yahay ma aha xilli fiski iyo fanfan iyo munkar iyo waxyaala aanan loo baahnayn in xilligan lala garabta taagnaado uma baahna waa xilliga ugu baahi badan yahay in loo duceeyo u baahan yahay in qur-aan akhris badan la saaro u baahan yahay culimaa uu diin inay la joogaan u baahan yahay qofku ma ogtahay markii dee fanaan aad soo wada jabteen adoo xanuunsan uu kula joogo waad dareemi kartaa wax maskaxdaada kusoo dhacdhacaya laakiin markii qof dad culimaa uddiin ay kula joogaan oo qur-aan lagu saaranayo oo diin lagugu akhrinayo oo ilaahay lagu baryayo oo ilaahay subxaana wa tacaala adduunkaa dee ma ogtahay adduunkiiba iska laba maalmooda qofkii shalay kuu sheekeynayay baa maanta geridiisii baraha bulshada looga sheekeynaya oo aad wada aragteen uma baahneen marka in xilligan in fanaaniin ay la garab taagnaadaan isaga oo kabankiisii watuu dib usoo laabanaya qofku waa xilliga ugu baahida badan yahay markaan oo kale waa xilliga ugu baahida badan yahay in loo duceeyo waa xilliga ugu baahida badan yahay in aakhire la xasuusiyo rabbigeen waxaan u weydiinaynaa isagoo cagihiisa ku socda oo caafimaad qaba oo taam ah in walaalkeen aan dib u aragno laakiin aanan ku arkin fan iyo fisqi iyo munkar dambe aanan dib ugu arkin rabbigeen waxa weyaan xanuunku waa imtixaan xanuunka waa lagu imtixaamayaa imtixaankaas marka waxaa loo baahan yahay inaad ku samirto markii aad ka gudubtana aad dib u gocato aad tiraahdo walla wixii aan soo maray wixii aan soo maro rabbi iga gargaaray mahadcelinteedu aysan noqonin in haddana halkii aad ka soo bilowdo ee ay noqoto weji kale mahadcelinteedu oo rabbiga aad ku toosnaato waa aragteen axmed kheer waa aragteen axmed biif ninkii la dhihi jiray waa aragteen marka uu ka sheekeynayay xanuunku hindii u tagay fankii uu ka toobad keeno dib ugu laabtay wixii haddana uu la kulmay xaaladiisu maanta meeshii ay taagan tahayna waa aragteen soo marka qofku markuu xanuunsan yahay walaalayaalow war qofku markuu xanuunsan yahay waa markuu ugu baahida badan yahay qofku hadduu dhinto ducaan buu naga mudan yahay hebel sidan buu ahaan jiray iyo qof fiican buu ahaan jiray iyo qof qalbi wanaagsan buu ahaan jiray iyo waxba tiri mayso hebel wuu dhintay wixii uu la dhintay isagii ilaahay bay u taalaa laakiin inta uu nool yahay waa in looga faa'iideeyaa in dib loo xasuusiyo oo la yidhaahdo haddana lagu sii dhiirageliyo qofkii oo xanuunsan lagu sii dhiirageliyo isagoo kaminkiisi wuxuu soo laabanayaa masraxadiibuu kusoo laabanayaa intuu kusoo laabanayaa ish caqlaada no sax ma aha sax ma aha caqliga saliimkaa diidaya diintanadaa diidaysa qofku waa qof xanuunsane wuxuu inooga baahan yahay inaan u duceenno ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino inuu ilaahay noo caafiyo waa wili walaalkeena waa wili soomaaliyeed inaan u duceenno
لكن إن كل رجل إنه فك الدب أو صلاة بدونه مركو سريت كسوقه نو وحلق هذا كرماع سو مركا دتك أهل كأه وحلو بهاي هاي إن أي كت حدران إن أي كت حدران وحيلها نوع عصو كلا وقف قضية حنوصل وأنت سو مدعى سرير لصار ناين أو إلى تعالين إن حدنا دب لوقع الشيو أو اللي إذا أسوق صدى بصانة قنية أسوق صدى بصانة قنية إن أن الحسوسين وحيهري ولا عويد عين قفك بني آدم ويان وحيهري ولا عويد عين لكن هذا حالة بكجرة حالة وكجرة أباهن إلا قولة تعالوا إن شاء الله تعالى ونرجينا إن أنا أنا هذا الكيجة خالد لو فهمين لكن وأقول دي رجلين إيوانا إيجتهاي قفك مسلم كا ولالك أه إيه حنوصن واندريمي كرنا قفك مركو حنوصدو حالده وقليو واندريمي كرنا عدكو فرحسن ما أنت إني جرتو ولكن إنه سرير سارنادو إن جرت إلى معها بل غيرت كومنتي كوسوقر قف رالك أمجرو إن لقود لي رجليو قفك حنوصن سرير تاسارن إيه إنت هاسي مدلة لتعالي إن لقود لي رجليو إن حدنا أصول الله من دونه أسوه كباني دي سيفن كي سيوت ما قف رالك أبا إذن كجرة مايا ما آمن سري كلي إلهي سبحانه وتعالى عافيو إنت دمت الله ونحرستو إنت نجاح نصر بها نوع عافيو dad kana dhibaateysan dhibaatada allah ka dulqaado intay isugu toosan tahay allah u barwaaqeyo oo u barakeeyo aniga laftirkayga hadii qalad iga fahmay cafi ma samax laakiin waxa iga tahay isagoo nooca u xanuusan oo xaaladiisa aan arkeeno in haddana lagu dhiirigelin inuu fan dib ugu soo laaban doono fan aan ognahay halka uu islaamka iyo diintina ka taagan yahay aad baa u mahadsantahay walaalayaal muqaalka ayaan doonayaa inaan idin la wadaago oo aan idin soo gudbiyo inta muqaalada xiga aan isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo wasalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.